wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxay ka hadashay waxyeelladii uu habeenimadii xalay ahayd gaarsiiyey mid ka mid ah libaaxyada uu sida gaarka ah u dhaqdo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde. waxaanay Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare sheegtay in xukuumadda Soomaaliland ay la wareegi doonto libaaxyada uu sida gaarka ah u dhaqdo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, iyadoona sheegtay in ay gudageli doonaan waxyaabaha uu xeerka duujoogta Soomaaliland farayo. Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare arintani ka hadlaysa waxa ay tidhi: "Adidun ku adkaynayaan idin sheegaya waxa weeyaan in la qaadi doono libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, se xeerkuna farayo, wuuna farayaa xeerku inaanu qaadno oo meel u samayno oo meel dejino, ku ilaalino, ku daryeelo, xeerkaabana faray. Qodobka 18-aad iyo qodobka 19-aad ba xeerka duugjoogta, kaymaha iyo duurjoogta ayaa si weyn noo faray. Waanaanu wadnaa in badanna waanu qaadnay. waanaanu qaadaynaa imika libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, biidnillaah waa la wareegaynaa, waana qaadaynaa, waanaanu ilaalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. In waxaan idinku adkaynaynaa, oon aad idinku adkaynaya inaad nala shaqaysaan oo idinkuna ilaalisaan oo ilaalisaan oo ilaalisaan. Xeerkana nina kama weyna, cidina kama sarreyso. Dadku waxay intaa leeyihiin xeerku miyaanu dadka qaarkood qaban, cid xeerka ka sarreysa ma jirtaan ilaahay ahayn. Xeerkaasaynu dhigaanay, xeerkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaanu lagu dhaqmay. Annagana wixii waajibaadkayga nala faray waanu ka gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo, biidnillaahi alkariim. waxaanaanu doonaynaa biidnillaahi alkariim sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu hawshaa u galno insha allah biidnillaahi alkariim. Waxaan bulshada Soomaaliland u sheegayaa in badan baanu ka hadalnay, waxaanaanu nidhi duurjoogta dhulkeeda u daayay, halkay ku haboontay u daayay ku nooshaa. ma soo qaadan karaysid oo ma hayn karaysid duurjoog, ma hayn karaysaan guryahana, kuma hayn karaysaan hudheelada, kuma hayn karaysaan meelana, kuma hayn karaysaan hudheel. haddaa taa waan ku haynaya, da bariiska iyo baastada dadku cunayaan baad siinaysa, iyaguna umay baran, umay baran, umay baran, maaha wixii la siinaya, ilaahay ugu talagalay. hadda waxaan leenahay ka wasaarahan waxaa nala shaqeeya oo aad noola shaqeeya laamaha dowladda kala duwan baa nala shaqeeya, hadday maxkamadaha tahay, hadday xeerarnaalinta tahay, hadday buliiska tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay, hadday tahay baxriyada, waana lala shaqeeya, dad badan baa nala shaqeeya oo runtii si weyn noola shaqeeya. intaa maantana iyo hay-adaha iyaguna maanta gacanta ku haya nala shaqeeya. waxaan haddaba leeyahay anigu u wada mahad celinaya intaasoo dhan oo xalay oo keliya intii ay buliisku ordayeen ilaahay unu ogaa si ay ummadda u kala uga badbaadiyaan libaaxaasi. waxaan leenahay soo qaadan inay duurjoogta u daayay halkeeda. shirkii xalayto dhacay libaaxu geystay aada iyo aad baan uga xunay dan wasaaradda aanay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. shirkaasi runtii maaha shirkii ugu horreeyey, waa shirkii labaad. aada iyo aadna runtii anagu waan uga xunay ka wasaarad ahaan. inantii imika ay ku dhacday ama gabadha ay hawshan ku dhacdayna aada iyo aad baan uga xunay ilaahayna, waxaan u weydiinaynaa inuu ilaahay siiyo caafimaad sareeca uu siiyo. anagu ka wasaarad ahaan sida ula socotaan waxaanu mas-uul ka nahay duurjoogta, duurjoogta oo dhan baanu mas-uul ka nahay. sharcigaana na siiyey, sharcigu waxa weeyaan sharcigaa wada garanaysaan. wayaasin axmed cabdillahi srashka telefishinka saab hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom